sida aan ka wada warhayno usbuucyadii iyo bilihii la soo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyayba waxaa dood aad u adag ka taagnayd doorashada dalka. Doodaas oo gaartay heer in magaalada Muqdisho qax iyo dhibaato iyo colaad ay isku bedesho. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in muddo dheer oo dood doorasho ay jirtay, in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday mudane Farmaajo uu ka shaqaynayay wax ku dhow 4 sano lasoo dhaafay in doorasho marin habaabin ah oo ah la yiraahdo magaceeda doorasho qof iyo cod ah oo runtii uusan wax shaqo ah ka qabanin, uu shaqadeeda uusan qabanin. Doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay arrimo amni, waxay u baahan tahay registration, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Intiba midna asagoo ka shaqaynin ayuu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ummadda ugu sheekayn jiray waxaan qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah. Markii ay soo dhammaatay oo ay caddaatay in muddo xileedkiina dhammaanayo, ayaa dowlad goboleedyadu waxay ku qanciyeen ugana gar heleen in la qabto doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed ayuu madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday aad iyo aad isaga daba wareejiyey, wuxuuna geliyey ilo meereysa dheer oo soo gaartay ilaa maanta. Sida aan ka wada warhayno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa muddo xileedkiisii 7-ka December, halka madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday 7-dii Febraayo. Doorashadii aad ogeydeen ee ay ahayd in lagu heshiiyo waxaa laga kari waayey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday adinkoo ka warhaya 2 maalin ayadoo muddo xileedkiisu ka dhiman yahay inuu dhuusamareeb 4 ka soo tegey. Waxaad kaloo ka warhaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka warhaysaa in uu afisyoone teendhada uga kacay iyadoo shirkii la fadhiyana uu shir jaraa'id qabtay wasiirkiisa warfaafinta oo uu leeyahay shirkii waa fashilmay. Waxaa runtii ayaan darro ah oo in aad iyo aad loo xuso ah ay tahay in dadka ninkii isku hayn lahaa u weynaa uu yahay ninka dadka kala dirayay mar walbana uga hor caruunayo uga hor xanaaqayay. Shirkii dhuusamareeb asaga ayaa ka soo baxay, shirkii afisyoonana asaga ayaa ka soo baxay iyada oo la fadhiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego shirarkan oo kale horaa loo soo qaban jiray oo arrimaha doorashada looga hadlayo 2016-kii marna ma dhicin in shirka lagu kala kaco haddii xataa qodobada lagu heshiin waayo. Waxaa la samayn jiray waxa la yiraahdo face saving, si nabada in inta markaas lagu kala tago si iyadoo miir qaba mar kale haddana la isugu soo laabto. Intaasi waa uu ku fashilmay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaasoo dhan waxa uu sameynayay waxay ahayd inuu muddo kororsi sharci darro ah uu sameeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo aan waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka Jamhuuriyadda marnaba aniga horey ayaan marar badan u sheegay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday hal mar ah wax dastuuri ah dalkan uu ku dhaqay ma jirin. Halka mar ee u baahdo waa markuu leeyahay waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka. Madaxweynuhu marnaba dastuur ma ilaalin, inuusa ilaalinna waxaa kuugu daliil ah golaha shacabka ee uu ka ansixsaday maalin dhoweed muddo kororsiga wuxuu albaabada ka xirtay golihii aqalka sare. Wuxuu ansixinayaa shaqooyin aan ahayn shaqooyinkii ay soo ansixiyeen golihii aqalka sare. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaan rabaa inaan u sheego oon la hadlo kow madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo markii uu doorashada soo fashiliyey isku dayay inuu muddo 2 sano kororsado, taas oo ay ka dhalatay inuu ciidan iyo abaabul dagaal uu rabay inuu ku ansixiyo. Waxaa kor yimid ummadda Soomaaliyeed dhammaan horay, waxaa shalay Ilaahay mahadiisa oo kor yimid, waan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha. Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid ayaa waalan. Dabcan waaxid ayaa waalan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday hadda keligiis ayuu taagan yahay. 5 dowlad goboleed, ra-iisul wasaarihii, murashaxiintii, ummaddii Soomaaliyeed dhammaan dhinac kale ayay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo mar walba ood maqashaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu ka hadlaa baarlamaanka ayaan ku laabanaya, taas oo marmarsiyo loogu qiildayaya ah in uu ka helo extensionkii beenta ahaa oo maalin dhoweed u sacbiyeen oo ay u xalaaleeyeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka, 2 aqal ayuu leeyahay golaha sare, waa u mahad celinayaa, waa iska diideen muddo kororsiga Farmaajo. Laakiin golaha shacabka
oo saaxiibkay axmed macalin fiqi oo hadda koor u bixiyo golaha sacabka gudoomiye mursal ilaahay maadis hortiisan hadda koor ka sheegay haddana waa ugu celinaya mudane gudoomiye magaalada muqdisho qaxi ka dhacay waxaa ka mas'uula adiga iyo madaxweynaha madaxleedkiisu dhamaaday waxaa mas'uuliyaddaas idan la qaadanaya xildhibaanadii kontomeeyada ahay ee alalaasi aniga adigu waa iska warhaynaa gudoomiye baarlamaanka waa inqilaabtay ciidan baad ka buuxisay sharci darad ku dhaqday waxaa iiga daran marka xalay inaad dhegaysatay in kale ma ogiye khudbadii malaamalaada aheyd ee uu farmaajo jeediyey waxaa ku jirtay inuu 17 September ogol yahay doorashadiina in laga wada hadlo uu ogol yahay taa wuxuu kaloo sheegay inuu ogol yahay baaqiyadii ay soo saareen dowlad goboleedyada macnaheedu waxay tahay inuu ogol yahay inuu labadii sano laga laabtay intaasoo ay tahay haddana wuxuu sheegay inuu baarlamaanka usoo laaban doono golaha shacabka waxaa ii muuqata mar kale in xildhibaanada golaha shacabka ee masaakiinta ah ee maalin dhoweed hadda la siray in haddana loo keeni doono oo ay sacbid noonaan oo ay dhihi doonaan waa ka laabanay labadii sano haddaba golaha shacabku ma wuxuu noqday fure albaab furiis oo farmaajo haysto subaxuu rabana u furto baabuur matoorkiisa la kicinayo subaxuu rabana u damiyo waxaan kula talinayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka ilaahay ayaa kursiga bixiya kursiga xildhibaanimada tolkiina ee dadkiinaad ka soo helaysaan waa soo helaysaan insha allah intiina badan dadkiinuna hadday idinku kalsoon yihiin waa soo helaysaan haddaydna idinku kalsoonaynna si kalood nolol u samaysaan baad heli kartaan laakiin ha ku fakerinina dhiigga ma hooyooyinka soomaaliyeed dhiigga dadka reer muqdisho inaad kursiga ku joogtaan waxa extension oo soconaya ma jiraan horaan laydinkugu sheegay ra-iisul wasaarihii idiin sheegay dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran baa idiin sheegay dadka soomaaliyeed oo dhan baa idiin sheegay ciidanka qalabka sida waxaan u mahada celinayaa oon ku soo koobayaa ciidanka qalabka sida ee iska diiday faragelinta siyaasadda waxaan u mahad celinaynaa golaha badbaadada qaranka ee ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadii iyo midooda murashaxiinta waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyadii iyo ra-iisul wasaaraha shalay iska diiday xumaanta iyo dagaalka iyo colaadda uu u hamuun qabo madaxweyne farmaajo oo noqday 10 sano kadib qofkii koowaad ee qaxiya 10-naankuna qof xaafadaha howlwadaag iyo hodan iyo ilaa eriyada madaxtooyadiisa ku dhow oo dhan laga gurmayay waxaan aad iyo aad u la yaabay runtii khudbadii xalay u jeediyey ismoogeysiis miyay ka ahayd is-adkays miyay ka ahayd waxaan u sheegayaa intii uu ismoogeysiinayo xaqiiqda dalka ka jirta inuu meel xun ku socdo waa uga digaynaa asaga iyo inta la socota oo faraha ku tiriska hadda aad iyo aad u yar runtii oo aan taliyaal ciidan oo yar oo saaxiibadiis gaarka ah waxaan leenahay waa idinku filan tahay cid idin daba socota cid idin haysatana ma jirto dadkiina dhinac ka raaca hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom